بسم الله الرحمن الرحيم. أنا خيرت كسو دواada qaybteeni 37 ee Python. qaybtan waxaan ku qaadan doonaa init function. qaybtii ka horreysay qaybtan waxay ahayd classes and objectives. marka qaybtan waxaan qaadan doonaa init function. init function iyo method objective waa laba kala yihiin. init function waxa waaye built-in, method objective-gana waxa waaye mid aad adiga sameynaysid badanaa. ayada laftirkeeda init waa method, laakiin waxay uga duwan tahay waa constructor. constructor-kana waxaa la wacaa waqtiga aad objectiga samaystid baa la wacaya. tusaale hadda class aan sameyno keyword class capital ka dhigay. class markaa sameyso classka waxaa u bixisa person. classka person markaa u bixisid then colon syntaxka classka la ku jirna. init marka badan waxa lagu qoraa methodyada. method waxa laga dhigaa methodka ugu horeeya. saas oo tahay waxa waaye mid aan wicitaan u baahnayn. aan fiirino marka waxaan sameyn doonaa method caadi ah iyo midkan constructor-ka ah ee init loo bixiyay. waxay ku kala duwan yihiin. okay, init hadaa qortid ayadaa soo bixaysa. soo ujeedada soo baxday click aan siiyay waxay qaadatay parameter la self oo soo laabanayna sharxitaankeeda. okay, waxaan leenahay waxaan soo print gareynaynaa. okay, qorayna init functional object method aan sameyno. waxaan leenahay def my function aska dhaho my function. okay, markaas dhaho cagaarkaas waxaa waaye in la kala fujiyo baan rabaa. hadda saas dhaho ka baxa waxaa waaye dictionary-ga ku dhex jirto my function. marka haddaad rabtidna waa dhex gelin kartaa, haddaad rabtidna underscore gelin kartaa. marka waxaan leeyahay print from object method. waxaa looga soo wacay object method tan waxaa waaye from constructor function or init function iska dhano. okay, markaan ka gudubno objecta sameysana. objectiga waxaan leenahay b oo kaleeto leenahay. waxay kula mid tahay person soo baxay. person caadi aan u qorno person markaa dhaha. kadibna objectigaan ka samaystay. object markaan ka samaysto anigoo wax kala sameyn initiationka markaan sameeyo aan dhaho. marka intaas sameeyo haddii aan rangareeyo programka si fiican fiiri. programka markaan rangareeyo wuxuu sameyn doonaa init function wixii kusoo qaban doonaa. laakiin functionkan kale oo methodka hadda class ku dhex qoran wixii lagu soo qabtay ma la qaban doono. laakiin init function maadaama ay constructor tahay any time oo classkaas object laga sameeyo waa loo waca mar walba laga sameeyo. okay, aan isla fiir marka from init function oo ujeeda haddii aan mar kale xataa u yeero oo object kale ka sameeyo aan dhaho c oo kaleeto. hadda si fiican u fiiri
أو جيد لو مرة لو واحد لو object سمستر وكلام مدح بنايين لو مرة لو واحد أوكي كان مركز إذا لو أساس جرينا كم حكوا أساس جرين كرتاينا ده دوت سي هذا ده دوت تصبح وأسكت ما معطيه أيضا نواليه شو جديد from object method labadii hore labada object markaa wacay ana method dan access garin init function ka loo wacay laakiin hadda object method ka loo wacay soo jeedid okay properties kan amar dul fiirnayna mid kala jirto tusaale oo kaleeto parameter kan self class ka markii lagu dhex jiro function walba parameter ka self way wadata automatically way qaadanaysaa laakiin waa ka bedeli kartaa aad wax yarta qoran kartaa daadahid reference oo kaleeto kan kalena daadahid reference that's it ku shaqeyn kartaa laakiin self asiga badan usually isticmaalaa waxaan sameynaa name iyo age badanaa waa example-ada ugu muhiimsan oo la bixiyo waxaan sameynaa waxaan leenahay name markaa dhaho waxaan leeyahay self isticmaalkiisa markaan muhiim yahay dot name namekan iyo namekan waa kala madax banaan yihiin kan waa parameter kanna waa property saas oo kale waa marka functionkan classkan objectigan wixii meeshan loogu soo baaso oo loo soo dhiibo ayuu soo qaadi doonaa toos ayaa daatada inta loo heli doonaa ayadoo oo method dhan loo bixin markaas daatada meelaha ku isticmaali kartaa okay hadana waxay ku lamid tahay namekii waa kan nameka markaas ma fahmi kartaa markaas waa hore ka cadaana laakiin hadda self age oo kale tasmi ujeeda ma cadaanayo ilaa aan sameeyo age kan feel dareemi kartaa okay next marka waxaan soo daawaceynaa nameka iyo age waxaan leenahay print format strings inaan isticmaalaan jeclahay waxaan sameynayna waxaan leeyahay my name is markii la dhaho waxaan u dhiibayaa namekaasna okay nameka wuxuu ku diidan yahay reference ahaan ma uu soo access gareyn marka waxaa u baahnaa inaan self ka hormariyo okay waxaan leeyahay dot markaa dhaho shaqeynaya ujeedaa okay waxaan leeyahay my name is qofka wixii loo soo dhiibay objectigaas kadibna waxaan sameynayaa I am wixii inta loo dhiibay age-ka years old okay full stop that's good marka qofka koowaad person 1 oo kaleeto iyo person adiga kan naga bixi person 1 waxaa la soo dhahay yahow waxaa la dhahay soo dhahdiya magacayga waxaa waaye Ahmed waaye marka in that time wuxuu haddana dhahay waxaan jiraa 19 okay person information giisa u baahanaa marka waxaan leenahay inta magacana
info iska dhahno. Okay, functionkaas info ama personka ah haddii la yeeshay la access gareeyo shaqada ay sameyn doonto fiirso. Every time object create gareysid way ka madax banaantahay tii hore. Okay, waxaa la dhahaa my name is Ahmed, I am 19 years old. Okay, that's good. Waxaan sameynay person 2. person 2 markaa sameysid isku magac ma noqonayaan qasab laba qof ay kaliya. Laba qof marka isku magac inay ahaadaan maybe inay si random u noqdaan laakiin badanaa ma dhacdo. Maxamed ali laa dhahay ninkan waxaan jiraa 25. Maxamed 25 u jiraa. haddii aan person 2 dot info waxaa isticmaalayo waa same method laakiin different object ay shaqo u kala qabanaysaa. wuxuu asna dhahay kii hore sidiisu kusoo dhaafay laakiin kan wuxuu dhahay my name is Mohammed, I am 25 years old. difference-ga marka meeshan ka dhaca waxay tahay person 1 waxaa waay magaciisa Ahmed 19, person 2 isla classka object ka samaystay waa ujeedaa laakiin laba qof waaye. marka design-ka lagu sheegayo waxaa waaye guriga markaa dhisaysid gurigii waxaa u baahan tahay design-kiisa. design-ka waa classka markaa dhisaysidna design-kaas waxaa ka dhisi kartaa shayaal badan, guriyaal badan, waxyaabo badan ka dhisi kartaa design-ka markaa hal mar samaysid. marka design-ka hal mar samee kadibna intaasoo wax ka samayso. hadda meeshaan waxaan sameeyay hal class laba object aan ka samaystay kadibna labadoodii waxaa waa information-koodii hal method ay qabatay labadii qof oo wacwada libis. That's good. next waxay noo ah in aan bedeli karo name-ka object-iga. object-iga hadda meeshaan Maxamed Ahmed oo kale taa wuxuu soo dhahay xali dhaha Ahmed mali dhahay xali dhaha xali dhahay adiga ali ali dhahay khalada meeshan magacani ugu weli comment iska saaro. okay fiir marka my name is Ali aku qoran intan waxa ku qoran Ahmed. maxaa dhacay overwrite ayaa la sameeyay magacii meesha ku qornaa ayaa lagu dul qoray. so waxaa dhacay name-kan waa variable hadda camal variable markii la ilaa wax laga bedelo oo change lagu sameeyo situation-kiisa uu isbedelo kadibna waa bedelaya qiimihi ku jira value ilaa uu constant yahay maahani ama scope ahaan u kala xadidan yahay. okay hadda marka name-ka property-ga la dhaho aan soo qabtay waan bedelay. maxaan bedelay Ahmed magacii ahaa waxaan ku bedelay Ali. waxaa ilaa u laabana naga mudan marka parameterkan self la dhaho muxuu qabanaa. parameterka self la dhaho waxaa waaye reference wuxuu ka yahay instance classka. instance classka maxaa waaye mar walba classkan object ka samaystay instantiation la waxaan instance ka samaystay. okay reference marka badanaa marka waxaa loo adeegsadaa oo loo isticmaalaa in lagu access gareeyo variableska kuwaasoo uu leeyahay classka. variableskaas method ku dhex jiri karaan waxay kale kusoo dhex jiri karaan classka ama class level variable. tusaale oo kaleeto waa soo sameynay inta oo kaleeto waxaa kusoo samaystay name waxaa dhahday wuxuu la mid yahay and the name wuxuu la mid yahay dhahday Mohammed. okay
marka name kan waa class level variable waa access garan kara hadda darab inaan soo daaco waxaan dhigi karaa person 1 b intana inaga saar 1 b1 dot name marka b1 dot name aan print garay print under saa u jeedid person 1 namekiisa waa midka ugu dambeeya la qaadanaa hadii aan inta tiro maxaa la qaadanaa aan fiirino ayadana waxaa la qaatay Ahmed sababta loo qaatay waxay tahay constructor-ka mar walba asaa la waca markii la waco namekan waa laga boodaa okay haddaan namekan inta ka bixino waa ujeeda person 1 namekiisa waxaa waaye Maxamuud person 2 ne person 2 waxaa la dhahaa Maxamuud sababta taas u dhacday waxay tahay objectigan class level variable kan object walba iska leh object walba oo la sameeyo b1 aad b2 ahaato mar walba oo la access gareynta ma kana la access gareyna name marka in class level variable ka objectiyaasha badanaa wuu ka dhaxeeya laakiin markii function lagu dhex jiro function walba ayada iska leh property-geeda ama attribute-keeda hadda variable ma kan waa attribute marka la joogo in class objectigan in la dhaho b1 oo delete gareyn kara waxaan ka soo dhigi karaa wax aan jirin ka soo qaad okay haddaan rabo inaan tirtiro objectigaas oo b1 kaliya waxaa iga filan dhaho dal kadibna aan dhaho b1 iga tirtir marka haddii hoosteeda tagtid aad dhahdid b1 maba jirto b1 ashiis okay b1 hada dot info adana okay ma jirto so ujeed hal name error name b1 is not defined ma wala soo define garena wallahi ma la soo sameyn marka saasna la delete gareyn karaa okay tan ugu dambayso ku soo kooban doona waxa waaye ugu dambayso waxay noqon doontaa markii class-kan uu san yahay class-kan adiga mar oo inheritance oo kale markii la gaaro inheritance la sameeyo ka sameystay class kale ka soo inherit gareysid waxaa badan la sameeyaa in meeshan method kale ay isticmaalayaan oo class-kii ku dhex jirin saas darteed baaskii wada la isticmaalo si error-ka uu kaaga baxo qaybteennii 37 ee programming with Python intaas ayay nooga eg tahay.